السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلام وعنو ونكسن دمانا خيار تيدا نغا داونا يساكننا لكستاع صوفتوير إدير هانت هنبا يميل تشوك تنبا داو ضيال وحان والكن كسو جيدين إن عصر كيسة دحاد اي فيلي موري اي كبيح جري كنال كستاع صوفتوير إن مانتا إن شاء الله تعالى عشر كين وحاو كسابسن يهي سيدا فيلي موري لو سو قرشادو فيليو أتر تشرايسو islaam markaana aad wax ka bedelayso iyo sida codka iyo fiidiyowga loo kala jaro ee midba gaar loogu save karay ama midba gaar looga dhigo sidoo kale sida inta aan tarmiin fiidiyowga looga dhaxsaaro aynu ku baranaynaa insha Allah ta'ala iyo sidoo kale qaababka loo soo galiyo fiidiyowga programka Filmora insha Allah marka uu horeysa hadaynu ku bilowno sida loo soo galiyo wax programka laba haba waa loo soo gelin karaa mar adigoo sameynaya isaga programkii kan ku yahay ayaa tagaysa halkii fiidiyowgu ku yaalay isla markaasna waxaad sameynaysaa waxaad sameynaysaa inaad soo geliso fiidiyo yar fiidiyowga ayaad sidaa u dooranaysaa waad soo daraa garaynaysaa programka ee dulkeena marka ka qarsoomo halkana waa dhigan kartaa oo halkan intaad dhigato ayaad isla markaana haddana faylkii u lahaa oo kale soo dhigi kartaa asaad soo oran kartaa marka qaabka waad ku soo gelin kartaa marna halkan ayaad tagi kartaa importi soo dhoofi ayaad oran kartaa oo dabeena halkii fiidiyogu u yaalay ayaad ka dooran kartaa tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaaba fiidiyogan baan soo qaadano marka intaa yar inta dhamaanaysa ayuu inaga maqan yahay fiidiyogaasi iminka uu soo galay markaad rabto inaad wax ka bedeshana miiska qalinka ayaad soo saaraysa oo halkana maleyariskii wax lagaga bedbedelaye haddii uu aada su galo oo fiidiyogu yaryaad rabto inaad kala bixiso halkan ayaad sidoo kale ku kala saaraysaa iminka tirooyinka toos ayay igu muuqanaya marka insha Allah sidaa aragto haddaan sii daayo iminka 4 3 2 1 denne barnaamijka ayaa bilaabmay asoo tirmay haddii aad rabto inaad codka iyo kala saarto hadaba labada qaab waa loo soo gelin karaa inaad ku soo daraa garayso oo doona halkan keento iyo inaad halka ka sii doorato halka fiidiyo ku yaalay ka soo doorato doona soo geliso waxa weeye sidaad codka u kala saarayso iminka halkan waxay ka kooban tahay fiidiyo tirada ku muuqata iyo codka yaree baxaya aad maqlayso markaas sidaa labada u kala reebi lahaa ayaan jecelahay waxaan u kala reebi karaa intaan marka hore calaamadsado oo dultaga ku dulrufto ayaan right click leeyahay isla markaana waxaan leeyahay Adobe Detach ayaan leeyahay Audio Detach baan leeyahay marka wakaa Audio Detach markaan taabtay marka hore saxan leedahay waa duli manaysaa ku dulrufo right click isla markaana audio detach ama waxaad ku qabanaysaa control alt d oo markaan dul imaado sida ugu dulrufto waxaan leeyahay control alt d ayaan leeyahay dadna waa kaa kaarka igu soo baxay haddaan rabo inaan fiidiyogan ka tuuro meesha waan codku keliya save garaystana codka ayaan ka saari karaa isla markaana layerka keliya ee codkauna ayaan hadhow save garaysanayaa haddii kalena waxa weeye aan dib isugu wada cashada layeradii sidaas ayaa horta codka iyo fiidiyogana loo kala saarayaa haddaad u baahan tahay inaan xarafka iminka tiradaas u kasoo bilaabmayo inaanu lahaan inaad iska goyso oo 4 ka bilaabo
ama fiidiyowga intaasaanan rabin baa five ka bilaabmaysa, intaas ayaan rabaa inaan iska gooyo. Marka waxaad tegaysaa barta uu ka bilaabmayo four, five-na ku dhammaanaya ayaad kala dhex tegaysa. War halkaas ka bilaabmaya, halkii markaad saa u dul tagtay aad ku calaamsato cabirka yar ama irbada yar cabirka, waxaad ku dhufanaysaa maqaska. Sidaad u jeedo iminka labay ka kala dhigtay. Haddaad rabin intan tirada badani ka koobantay xaggan xigta ee four ilaa iyo one soconaysa, waad iska saari kartaa dhilit baad leedahay ama dhel baad taabanaysaa. Dabeedna waxa kuu soo haraya five keliya ayaa kuu soo haraya. Ujeeda iminka four oo bilaabmaya baa maqan. Haddaanad rabin in maxay ahaytay intani ay ku joogto four ilaa one oo aad five iska saartana, sidoo kale intaad dul tagto ku dul dhufato ayaad xarafka dhel ku qorantahay taabanaysaa. Dabeednawakaa marka iminka sidaas ayuu ku kala baxay. Markaad rabto inaad seef garaysato iminka, marka hore five ilaa one ayuu ahaa sidaad u jeedo. Markaad rabto inaad seef garaysato, waxaad olaneysaa export ayaad olaneysaa, islamarkaana waxaad leedahay create video ayaad olaneysaa. Marka insha allahu tacaala halkan calaamaduu ku siinayaa haddii aad codka seef garaysanaysay. Markaad codka seef garaysanaysay ee fiidiyogii meesha ka saartay mp3 ayaad dooranaysaa. Haddii se uu fiidiyo iyo cod meesha isla socdaan, waxaad dooranaysaa mp4. Halkana magaci ayaad ula baxaysaa, waxaad leedahay tijaabo. Isla markaa waxaan leeyahay halkana waa locationkii uu dhigayay. Hadeer wuxuu dhigayaa seed, uu dhigayaa userka loo yaqaano casteeraadan, wuxuu ka sii dhigayaa videoska. Beddel ayaanu leenahay desktopka annaga nooga dhig saaxib. Markaa desktopka ayuu halkaa ka dhigay. Export ayaad oon leedahay, waqti yar ayuu qaadanayaa oo videoga aadu yar. Markaa intaa yar ayaa markiiba buuxsamaysa oo inoo dhammaanaysa. Markay halkaas dhammaatana, fiidiyowga wuxuu noqonayaa mid aad soo dhiidkaraysay, adiguna wixii aad kaga bedbedeli kartaba halkaa ayaad kaga bedeleysaa. Iminka haddaan kasoo noqdo, haddaan tago shaashadii ma waxaan leeyahay desktopkii waa ka halkan yaala codkii. Maxaynu ka qabannay fiidiyowga? Fiidiyowga waxaynu ka qabannay five ayuu ka bilaabmayay, laakiin waxaynu ka bilownay four ilaa iyo one ayaynu ka dhignay. Insha allahu tacaala casharkeenu maanta intaas ayuu ku kooban yahay. Casharkan casharka xigana insha allahu tacaala waxaynu ku qaadan doonaa sida maxay tahay qoraal loogu daro ama nashqadoo kale, ama qoraal markaad waxaa ka hadlayso oo kale u qoraal aad ku darayso insha allah. Meelaha qoraalka u baahan editingkaaga aad ku dari doonto insha allahu tacaala ayaynu jecelahay insha allah. Intaas ayuu ku kooban yahay casharkeenu maanta. Assalaamu allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana idilahaanba idinla socodsiinaya anigoo ah casiraadan salamaan. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno casharkan casharka xiga, idilahaanba waxaan idinku wada salaamayaa. Assalaamu allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.